xeerka waxa lagu magacaabaa xeerka qareenada Soomaaliyeed waxa uu ku saleysan yahay raadraac iyo wax ka beddel lagu sameeyay shariicadii hore ee qareenada Soomaaliyeed sida sharci lambar 85 ee soo baxay Oktoobar 1975. Ujeeddada xeerkani waxa weeye waxa uu nidaaminayaa qaab hawleedka mihnada qareennimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed si loo hubiyo sareynta sharciga, xoojinta cadaaladda iyo damaanad qaadka difaaca xuquuqda dadweynaha iyo xorriyadooda si waafaqsan qodobada 34 ilaa 35 ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka kooban yahay 36 qodob. Marka kaliya waxa uu nidaaminayaa almuxaamaa ama qareennimada meel kale ayaan loola kicin iyo sida qofka qareenka ahi uu la fargeli lahaa cadaaladda. Marka waxyaalaha laga bedelay baan idiin akhriyaya hadda. Qodobka afraad markaad eegto xarfaha ta iyo ja waxaa laga dhigay maxkamadda sare ee dowladda xubnaha ka dowladda federaalka. Sidoo kale xarafka ta waxaa la tirtiray ereyga ah arrimaha garsoorka. Waxaa ku qornaa meesha markii hore wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Waxaa loo daayay kaliya wasaaradda cadaaladda. Waxaa la tirtiray arrimaha garsoorka, laana garsoorku ma hoos tago wasaaradda cadaaladda. Qodobka 7aad, diiwaangelinta qareenka ka hadlaya. Faqradiisa 2aad, maxkamadda rafcaanka ee dowladda xubnaha ka dowladda federaalka waxaa lagu bedelay maxkamadda sare ee dowladda xubnaha ka dowladda federaalka. Qodobka 3aad, habraaca helitaanka qareenada ka hadlaya. Xarafka ba waa la tirtiray ereyga muslim ya. Sidoo kale xarafka ba waxaa laga dhigay muwaadin Soomaali ah. Xarafka daana waxaa la tirtiray ereyada qalaad ee LLB ama LLM iyo wixii lamid ah. Qodobka 11aad, codsiga ruqsadda qareennimada ka hadlaya. Faqradiisa 2aad, waxaa lagu kordhiyey weedhan lacagta diiwaangelinta imtixaanka cadadkeeda xeer nidaamiye ayaa lagu sheegi doonaa. Sidoo kale faqradda 3aad, siiqad ahaan iyo nuxur ahaanba waxaa laga dhigay wasaaradda cadaaladda inay saxayso imtixaanka natiijadana ay u gudbinayso guddiga ruqsad bixinta iyo diiwaangelinta. Qodobka 16aad, xurmeynta oo markii hore u qornay xasaanadda qareenka, ciwaanka waa la bedelay, waxaa laga dhigay xurmeynta qareenka. Isla qodobka 16aad, dad fara badan oo xildhibaanaa iyo qareenaa oo nala soo xidhiidhay waxay codsadeen in faqradda 5aad iyo 6aad oo guddidu si kale ay u dhigtay in sidii hore loo daayo. Marka waanu tixgelin doonaa insha allah. Xildhibaanada qaarkoodna halkan bay fadhiyaan, xaqna way u leeyihin inay cabbiraan iyo muxuu ahaa si loo wada maqlo ay u sheegaan. Qodobka 19aad, guddiga ruqsad bixinta iyo diiwaangelinta qareenada. Faqradiisa 2aad, xarafka ba waxaa laga dhigay garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee dowladda xubnaha ka dowladda federaalka. Faqradda 7aad, isla qodobkan waxaa laga dhigay xarunta maxkamadda sare ee dowladda xubnaha ka dowladda federaalka. Sidoo kale ereyga la doorbido waxaa lagu bedelay loo doorto. Qodobka 23aad, xadidaadda shaqada qareenka. Faqradda 1aad, waxaa lagu kordhiyey xarafka kha iyo da oo kala qareenka dacwadaha idaariga ah iyo qareenka dacwadaha shaqada iyo shaqaalaha. Qodobka 19aad, xadgudubyada iyo anshaxmarinta qareenada. Ciwaanka qodobka 19aad waxaa laga dhigay markii hore wuxuu qornaa sidan eega: anshaxmarinta qareenka. Waxaa laga dhigay markaa xadgudubyada iyo anshaxmarinta qareenada. Waxaan filayaa waxyaalihii ay ka bedeleen guddidu waa intaa kooban
waxaan jeclaan lahayn xildhibaanada inay wixii naqdin ah ee tala ah ay ku darayaan xeerkan inay ku daraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.